هلو، السلام عليكم. كسر وادا تشانل كرعد ايه اخياري مقعي قوة بشير سلمان ادم وحدوني يا مانتا هلكن انتي اني عشرة دي تحنا هيدا ان هلكن كودي لسعوتي وتيتوريال اسكي كوبنا حفظ ها ان لو داقي ارضي دا صبالي دا تلك قديس انت بلو حكبرتا حسيني يا ام بدتك حسيني اني كو بهذا قابك لوقرو تيسيس كارهان أبديل عند الكريات قيب هرو وحن كغا هذا اللي سيدا لوقرو اللي تويتر ريفيو مركا وحيا قيب كوبان وغردع وان كغا هذا لينو وامحي اللي تويتر ريفيو محال لغوقرا وحال لغوقرا حقيلة كيرا مركا وحن دوني ما تمر لباد إذن هل كان إذن كسو بدبيو قيب تي لباد ومهم سن وكهد ليسا siyaabaha loo qoro literature review. Sidaynu hor u soo aragnay, literature review waa qoraallo hore waad soo urursanayso, dabeetana aad ku qorayso literature review. Haddaba sidee loo qoraa? Steps-kan baad u baahan tahay marka. Kow, inaad soo urursado maxaa la dhahayay sources. Inaad soo urursado sources. Sources kaas maxay yihiin? Waa research-yo ama buugaag, buugtaas oo xiriir la leh mawduuca aan doonayo inaan wax ka darso ama aan doonayo inaan research ku sameeyo. Sidaa daraaddeed, qofka undergraduate-ka ama ardayga ahi waxaa muhiim ah marka uu doonayo inuu literature review section-kaas qoro ama cutubkaa qoro waa inuu soo urursadaa inta ugu macquulsan ee research-yo ama buuga ee laakiin relative la ah mawduuca uu wax ku qoray. inta badan waxay ku xiran tahay in kala discuskareeyo superficialkiisa xajmiga loo baahan yahay research ama article ama buugaag halka laga keenayo iyo numberka loo baahan yahay waqtiga la qoray intaba waxaa muhiima inuu kala discuskareeyo qofka arfaysaka waa markaad soo ururiso haddaba sources waxaa muhiima inaad focus kareyso wixii toobigaaga hooseeyo inaad focus ka saarto marka taamcadeed waxa weyaan waxaad ka saaraysaa wixii aan toobigaaga aad cilmi baarista ku samaynaysay aad literature review ku qorayso aan khusayn baad meesha ka saaraysaa marka focus your topic marka waxa meesha ka baxaya wixii aan toobigaaga ahayn sidaas daraaddeed literature review waxa weyaan ujeedadiisu in lagu kafargareeyo ama lagu qoro researchska xidhiidh la leh in a given topic ama topic specifica oo ah toobiga aad ugu baarayso marka taamcayd waxa weeyaan wax fara badan oo kala duwan ma soo urursanaysa keliya maxaa toobigaaga hooseeya ee ka hadlaysa haddaba haddii toobigu uu yahay toobig specific ah way kooban tahay waxaa laga yaabaa inaad articala specifica la soo degto ama bugaag specific ama documenty specific laakiin haddii ka waran toobigu uu yahay toobig too large ah oo ballaaran ama si kale haddaan u dhigno broader oo aada u ballaaran kaasoo kale macnaheedu waxa weeyaan waxaad haysan doontaa materials aada u fara badan ayaad la soo degaysaa sababta aad la soo degaysaana waxa weeyaan si aada u kafargareyso ama uga diyaariso si waafiya ku filan mawduuca aad doonayso inaad wax ugu qorto marka way kala duwanyihin labadu haddii tusaale ahaan ardayda undergraduate-ka oo kale mawduucooda inta badan waxaa sardi looga dhigaa inuu yahay scope gaara leeyahay objectives leeyahay specific yahay sidaa daraaddeed waxay la soo degayaan research specifica bay haystaan resources-ga haystaan waa specific marka waa in aad ilaalisaa un in mawaadicda aada la soo degaysaa resourceska aada la soo degaysaa mar waliba ay yihiin specific relative to your topic marka waa inay markaad noqdaan markaad intaas samayso waa inaad read with a purpose waa inaad u akhridaa adigoo yacni ujeeddo kale ujeeddaduna ay tahay in aad literature review-gooda aad literature review ka samayso aad analyse karayso dabeetana aad u adeegsato marka aad tusaale ahaan akhriyeyso waxyaabaha aad u baahanaysa waxaa kamid ah you will need to briefly summarize sources sourceskii kala duwanaa ee aad la soo degtay waa inaad summarize karaysaa intaad akhriyo haddii aad ku cusub tahay channelka waxaa kugula talinayaa waxaa jira tutorial kooban oo aan kaga hadlay sida loo akhriyo research paper research paper sida loo akhriya way ka duwan tahay sida naqlo loo akhriya marka waa inaad mawduuca ka baadhaa sida loo akhriyo mawduuc researcha sida loo akhriyo sidaa daraaddeed marka literature review qoreyso waxaa muhiima inaad soo samarays karaysa sourceyada badanaana literature review-ga wanaagsani waxyaabaha uu
soo ururiyo waxa ka mid ah ee u baahan yahay markuu soo ururiyo. Waayo waxa meesha article ku qoran way uma baahni, waxaad u baahan tahay key terms ama key objectives ama key aims baad u baahan tahay, ama waxaad u baahan tahay in shuruuda xiriir la leh iyo our research interest. Intaa uga baahan tahay waa intaa. Marka researchka markaad akhriso oo ka hadso tutorial-ka ka hadlay baa jira qaabka loo leeyahay, waxaa muhiima mar walba inaad focus karayso key terms-ka ama key objectives-ka ama duluucda researchka uu ka hadlayo ee aad u baahan tahay inaad highlight garayso, dabeetana inaad soo summarize garayso. Kaas waxa uu kaa caawinayaa in aad dad magaranaysaaye ku dawakhin, in waxaagu smooth noqdo, in shaqadaad magaranaysaaye ay abuurayso argument cilmiya, ay abuurayso magaranaysaaye critical writing aad ku sameynayso waxaan oo dhan. Marka waa inaad mar walba ku dawakhin ee aad markaad research-ka akhriyayso, mar walba waa inaad eegtaa dulucda research-ka si aad u soo xigato. Haddaba research-yada kala duwan marka aad soo xigato, waxaa loo baahan yahay inaad evaluation ku sameyso. Evaluation aad ku sameyso waxaa laga yaabaa 20 article baad la soo diray. 20-ka article waa inaad kala shaandaysaa. Waa inaad kala shaandaysaa, dabeetana aad la soo baxdaa inta xunka weyn la soo baxdaa. Haddaba sidee loo kala shaandaynayaa? Hadduu buug yahay ama article yahay, waxyaaba muhiima baad leedahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan credentiality. Credentiality maxay tahay? Waxaad isweydiinaysaa markaad article-kii akhrido, authorkan may authorkan ama researcherkan qoray ma yahay, maxay tahay yacni heerka aqooneed ee uu gaaray, ma yahay expert in the field, hadduu expertise in the field yahay level-keedu taagan yahay, ma junior ba oo hadduu bilaabayaa, ma average ba, ma senior ba, saasoo kale yeelisa. Marka inta badan waxyaabaha leega waxaa ka mid a tusaale ahaan o kale, hadduu qofkan researcherka ahay darajada aqooneed, ma professor ba, associate professor ba, ma kasii hooseeyaa, ma professor ba, xitaa kormuud kuliyadaba. Inta badan way ku qoran tahay researchyada kala duwan dadka researchkaas sameeyay way ku qoran tahay. Hadduu arday yahay anaga way ku qoran tahay, waa tiis arday. Hadduu yahay tusaale ahaan o kale lecturer way ku qoran tahay, assistant lecturer way ku qoran tahay, assistant professor way ku qoran tahay, waxyaabaha aad ku eegaysaa. Marka haddii aad haysan laba research oo isku hal wax ka hadlaya, laakiin midna uu qoray nin aheen professor shiil gaaray muddo fara badan ku jiray fiilka ku jiray, iyo mid aad tusaale ahaan oo kale assistant professor oo muddo kooban ku jiray, labadaa article dee waxa markiiba cad inaad qaadanayso kama khibradda badan u leh area-da. Marka credentiality-ga ayaa la eega mar walba. Waxaa la eegaa qofkani intuu ku jiro fiilka, darajada aqooneed uu gaaray, waxaasoo kale. Qodobka kale waxaa laga yaabaa inaad laba nin isku tahay tahay xagga waayo aragtinimada iyo muddada fiilka ay ku jireen iyo waxay contribute-gureen ay ballaaran yihiin, laakiin haddana waxay ku kala wanaagsan yihiin xagga argumentka ama evidence-ga. Yacni mid walba title buu ka hadlayaa, conclusion-kiisii uu soo gabagabeeyey waxa uu yacni midna soo uga dhigayaa magaranaysaayey lafdhabar uga dhigayaa ama ku taageeraya evidence aada u xoog badan, midna evidence-giisa ama argumentka imaanaya waa weak, marka midna efidensidiisa xoog badan. Lakiin kaiskaas oo kale markay tahay waxaad mar walba qaadanaysaa efidensidiisa xoog badan yahay, ama si kale haddaan gudno, mid waxaa laga yaabaa efidensidiisa uu sumanaya waa more clear, more smooth, wax cad oo aad akhri karto oo digestible, midna madmadow baa ku jira. In that case markaa tahay undergraduate oo thesis kuga diyaarinaya, waxaa muhiima inaad qaadato ka clearka ah, wax waliba ay cad yihiin, efidensidii methodkii wax waliba ay cad yihiin. Kaasoo kale ayaa muhiima. Waxyaabaha aad isweydiinaysa waxaa ka mid a is the argument or evidence complete, meelaha ay ku kala tegayaan bay ka mid tahay researchada. Mid waxaa laga yaabaa argumentkiisu waa good laakiin complete maha waxbaa ka mid, yacni si wanaagsan inuu soo wada dhaqin. Marka waxyaabahaasoo kale waxyaabaha ku ifaaliga gareynayso sourceka aad isticmaalayso. Marka markaad intaasoo dhamaysa, haddana qodobadan ayaad samaynaysaa, yacni qodobadan ayaad tixgelinaysaa mar walba markaad comparison ku samaynayso. Waxyaabahan baad mar walba isweydiisa, conclusion-ka ka eegaysa, yacni laba research baad eegaysaa, waad soo evaluate-gareysay, waad soo ururisay evaluation-kii dad expertiya baa qoray, efidensigooda waa wanaagsan yahay, maxaad haddaba ka eegaysaa? Waxaad ka eegaysaa conclusions-ka oo sidaad ugu eegaysaa, waxaad isweydiinaysaa do all research arrive at the same conclusion or at the different. Waxyaabahaad ka eegaysaa kooda markaad comparison ku samaynayso. Qaar waxaa laga yaabaa inay isku mawduuc ka hameen laakiin conclusion-ka ay ku kala duwan, qaarna way ku kala duwan yihiin. Kaasoo kale waad eegaysaa. Marka independence on waxaad adigu baadhaysa mar walba ayaa dareysa. Waxaad eegaysaa opinionist-ka oo macnaheedu yahay what evidences or reasons are they differences based on. Marka evidence-yada kala duwan ama reasons-ka kala duwan ay isticmaalayaan
هي كوكلا دوين لا بيكلا دوين هي كوب ايس كريم هي ما حصل ما بيس اي صارس ده بقى جمال ده مستن برت الحويه وات جابس ريسيرش انت بعدين هي شيف يعني كونكلوجن كو قدام بيا ايه رياضه او باهن ان ريسيرش لو سمي marka waxa laga yaabaa waa meelaha lagu doorto marka salaam ka dooranayso mowduuc iyo baarisa dooran sayna door gaabiska inta badan research-ada sheega marka research baad akhriisaa conclusion kiisa xaq u dambeeyo wuxuu sheegayaa inay u baahan yihiin area-daasi in baaris dheeraada marka waa gaab marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha ku compare karanayso different sources ka kala duwan dad waxay wax weyaysaa keeba conclusion wanaagsan keeba evidence-igiisa wanaagsan yahay yaa evidence-igiisa maxuu ku beskriyey complete ma tahay waxyaabahaas oo dhan baad fahmaysaa marka stebiska ka soo gudubto waxa jira qodobo muhiim ah haddaba loo organize kareeyo marka xogtu waa soo ifaan wad kareysay kun baarisan baad ku sameysay xul baad la soo baxday artikalaha dhowr qaab baa haddaba markaa literature review loo qoraa dhowr kaa qaab haddaba maxay kale qaabka koowaad waa hab la yidhaahdo ken habka saddexaadna waxa weeyaan waa inaad u qorto literature review qaab la yidhaahdo methodological way inaad u qorto ama methodology ama qaab la yidhaahdo chronology saddexdaa habbaa loo qoraa literature review marka stebiskaas oo dhan kasoo gudubto haddaba theme maxay tahay ama thematically maxay tahay waxaa la soo deg la haray 15 article oo xulah oo aan dhan walba kasoo tijaabiyey saddexdan hab waa inaan bilahaan doortaa ama waa inaan thematically u qoraa ma waa inaan methodologically u qoraa ma waa inaan chronologically u qoraa thematically haddaba maxay tahay thematically sida halkan kaaga muuqata 15 article waxaan horeynayaa oo aan isugu xigsiinayaa according to their objectives ayaan isugu horeynayaa ama si kale hadaan u dhigo dulucdooda ay ka hadlayaan ayaan isugu horeynayaa marka waxa laga yaabaa inaan haysto 15 article ama 10 article isku duluc ah kuwaasaan kusoo bilaabaya marka waxaan isu xijinayaa according to their theme, according to their objective, according to their issues relevant to my topic. Ayaan ka hadlayaa. Marka waxa laga yaabaa inaan haysto 15 article inay kala duwan yihiin. Waxa laga yaabaa qaar ka mid ah 7 ka mid ah inay si toos ah dulucda ay ka hadlayaan ama dulucda research-kooda uu khuseeyo kaga. Kuwaasaa kusoo bilaabay. Dabeetana waxaan ku xigsiinayaa kuwa kusoo dhowdhow laakiin area kaga duwan. Marka waxa laga yaabaa in research-kan dulucdiisu ay dulucda research-kan uu horta toobigeega khuseeyo laakiin dulub ahaan waxa laga yaabaa waxna uu kaga duwan yahay waxna uu ka khuseeyo marka kaasoo kale dib baan u dhiganayaa ka sida tooska objective-kiisu la xiriiro research-kayga ayaa ku horreysiinaya ka ay kusoo dhow ka ugu dulucfo saasoo kale aan uga horeeya marka habkan waa ka ugu caansan waa the most common famous way loo qoro literature review in laysugu habeeyo waxaan horta literature review lagu qoraya sida social media article cilmi baarisya la sameeyey marka cilmi baarisyada waxaa ku qoraya siday isugu dulu dhow yihiin marka waxaan ku bilaabayaa ka ugu soo dhow dulu ahaan iyo objective ahaan research-kayga ayaan ku bilaabay ka ku xiga saasaan ku qoraya qaabka labaad waxa la yidhaa waa methodological-ku macnaheedu waxa weeyaan research-yadu way kala duwan yihiin qaabka loo soo ururiyey xogta horta methodology waxa weeyaan waa habkii loo soo ururiyey xogta lagu qoray research-ka ama habkii loo diyaariyey research-ka marka haddii aan dooro waxaan dooranayaa methodological haddii aan doorto macnaheedu waxa weeyaan research-yada iyo artikalada kala duwan ee aan soo xiganayo aan literature review ku qorayo waxaan u qorayaa qaab ah qaabkay xogta usoo diyaariyeen marka waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale in mid adeegsaday tusaale ahaan experiment oo laakiin mawduucan aan ka hadlayo la duluca marka anigana mawduucaygu waa survey kasoo qaad oota questionnaire baan adeegsanayaa waxaan haystaa 8 article oo questionnaire kusoo helay xogta waxaan ku bilaabayaa 8 questionnaire-ka ah ayaan ku bilaabayaa dabeetana waxaan ugu gudbayaa kuwii kale adeegsaday other methods-ka kale marka methodological macnaheedu waxa weeyaan waxaad ku bilaabaysaa different approaches-ka ay adeegsadeen ayaad mar walba waxaad u eegaysaa adigu method-kaad adeegsanayso marka as a student waxaan adeegsanayaa baa laga yaabaa questionnaire waxaan haystaa 10 article oo questionnaire adeegsanaya 10-kaasaan ku bilaabayaa midba midka uu usoo method dhow yahay hadda la soco waa midba midka uu usoo method dhow yahay ayaan ku bilaabaya kaas waa kaa kan kale waxaa leedahay chronological-ku waxa weeyaan waa xagga history-ga waxaa laga yaabaa 15-ka article ee aad haysato inta badan jaacadu waxay sameeyaan tusaale ahaan oo kale algoroniya tusaale ahaan oo kale qaarkood waa inaad artikaladaad soo xiganayso
labadii kun ay kasoo bilaabmaan ilaa labada waktigana ku jiro ama 95-kii ilaa waktigan. Marka kasoo qaad superficialkaaga wuxuu kaa doonayaa in riseerchada aada doonaysay aada soo xiganaysaa waa inay labadii kun kasoo bilaabmaan wixii labadii kun ka dambeeya 95-kii lama oqola. Marka haddaan isticmaalaya chronological waxa aan haystaa 15 artikal, 15-ka artikal waxaa laga yaabaa mid kamidihii inuu yahay la qoray labadii kun, mid kamida labadii kun iyo kowdii, labadii kun iyo saddexdii. Chronologicalku waxay tahay haddaba waxaan ku soo bilaabayaa, yacni aan ka soo bilaabayaa laba midood, inaan ku bilaabo kuwa freshka ah ee la qoray labadii kun iyo labada 2020-ka la qoray ee aan ku soo bilaabayaa researchka la qoray, dabeetana waxaan ugu dambaysiinayaa ka la qoray labadii kun oo buura ah. Marka waa from the oldest to the newest, ama waan ka bedelayaayo waxaan ka bilaabayaa kii la qoray from the newest to the oldest, ama waan ka bedelayaa waxaan ka bilaabayaa from oldest to the newest ayaan ka bilaabayaa. Chronological habkaas aan leeyahay. Chronological wax kale maaha, isagu waa date-ka iyo waqtiga research-ka la qoray buu ka hadlaa. Marka haddaad dooni waxaan qabkaas uu isagu ka hadlaa, wax kale isagu maaha. Marka research-ka aad eegaysa aad haysato waxaad u kala habeynaysaa hadhay waqtiga lasoo saaray. Dabeetana haddaad doonaysa inaad kasoo bilowdo kuwii ugu qadiimsanaa bejka koowaad ee markaad intarasha ka timaado waxaad kusoo qoraysaa, waxaad ku diskas karaynaysaa research-kii koowaad ee labadii kun la qoray, kii labadii kun iyo kowdii, labadii kun iyo saddexdii, labadii kun iyo sagaalkii, waxaad ugu dambaysiinaysaa kii la qoray ee magaranaysaa ay waqtigaa la qoray. Markaasaas aad u habeynaysaa labadaa saddexda habba ugu muhiimsan kood waxaa kaloona ka timaada. Feen macnaheedu waxa weeyaan waa inaad sida dulcudooda ay isugu dhowday aada ugu horeysiiso, dabeetana aada saa u soo wato, inaad methodological qaabka loo soo ururiyo isugu xigsiiso, iyo inaad qaabka taariikhda ama from kuwii ugu qadiimsana kusoo bilowdo oo kuwa ugu cusub saasoo kale aad kusoo bilowdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo qoraa literature review waa kuwa gabagabadii. Fadlan ha ilaawo inaad channelkan subscribe gareyso si aad ula socoto qeybaha soo socda ee haddii ilaahay ka dhigo aan kaga hadli doono waxaa la dhahay siyaabaha loo qoro tesisyada iyo waxyaaba skills fara badan oo aad u baahan tahay dadka akademiyada ay ku jiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.